داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فضلا سياد وهشوف معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكرايب صار شانل كيني قام بلعب فرو سياد ونقطه خوفك وهو رايها مخالده نعصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن أو ونكس صاحب يال رمضان الكريم مالك استوى دوني دكا جوكتان صاحب يال كسر وادا عياره يعاوة واركي قدن بيبا نسوق هذا دورنا ايه كمال داريقة او ايو قيب كيهين هبين كي اللي فبولا يهو يسي سوار سلع علي كريواي وليبو وحنو يقد دورنا عاوة يا كريستيانو رونالدو شنقول للياشي ون تاريخ دو وحكاقش يقد دورنا عاوة يا سيدو كلام يا مدد أي كوبك مدد أي عا وعياره مقيين كحصوص وات كحدا أرمرن اللجارين هريالا أوبا ذا أبي تاريخ أوبا دعك هاي ستة يقولي وحنا سوق هذا دون عاوة ورك وجودن بيكلم سوق عيارتوجا معك كتير ورك الشيء يا كريستيانو رونالدو إن وكل وادي إنه مركل دي بقول صلاة كحدا مانشستر ها فرغوسنا فريستي مويانه يا ارني كاسرك بو ار الكس فيرجيا مانشستر ببلوكيتي نقطه قداشيس يري روي نقطه وين كبي هان جيرتي ولي وحنا سو قادا دونا عاوا ور كلا او مهمسن او كوسابسن اريكا لوتار اي برشلون او هدا غبا غبا او موقدبا ليهي يا قودبا كلا يار سو قادا دونا او ريكورسكي تاريخي كريمسي كوسابسن ولي محمد نغو تو سبسكرايب نو سارا شانل كاسياد وهشان وقت كاستي ساعات كاستا معلوماتك ugu dambeeyay ee ciyaaraha habeen wanaagsan baan dilay asxaabay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ha caawa iyo ciyaari baan eegi doonaayo bal barnaamijkeena uu guda galay doonaa caawa ciyaaruhu waxa la maraya habeenkii waxa la maraya 24 oo aan kamal daari la ciyaarin 24 maalmood ayaa la maraya caawa oo aan wax kamal daari la ciyaarin banoonigii corona kala raacdeeyo ma la ciyaaray buulay laakiin hadda waa la soo laabanayaa ugu dambeyntii corona waxa dili kartaa dilya anaga wax ma ka qaba karno kabtaada waa gaaladi weynid waaya shaqul gaalka wax yiraadeen ya anaga waxba kama qaba karnaa coronavirus gurna ma ku jiri karnay waas shaqaysanayna biiraadeen hada wala soo dal adduuga wada laabanow macna diyaaradii airportii caadi la furaa ha marka geedku waxa laga dhigaa duuma ETFO iyo malaria laga dhigaa macna ila waxaan daawalo hay wayaan ya gurugu moorosnaan kara cid ku moorosnaan karta malaabadeen wariya gaaladi nafjicilka badan hata waxay taageen waas guriina waa shaqaysanayna taageen macna ee walba afrika ana kuwas mamlu ukraine ba inkastoo fiican tahay in caafimaadka iyo dadaalada caafimaadka waxyaaba wacyigelinta la sheegay in la qaatay aad u wanaagsan tahay hadana afrika waa iska ogtahay ebole dhibaatiska qabtay afrika afrika ebole bin dhibaatiska qabay jirtay macna waxaan afrika mu cusba macna waxaan bulukeeti u yiin yaqay afrika ebole dhibaato ku dhex jirbay ahayn ee shaqul gaalkan iyaga waxaan arki jiray macna ma taqaana wax wayaan waa dad iska nabdoon bay ahaayeen wax iska haysta afrika meel kasta looga dhignaa ay sideedba marka waxa wayaan hadda waa bal soo laabanaya adduunku marka diyaar buu yahay inuu soo laabto laakiin 24 habeen oo caawa la marayo oo banooni la ciyaarin ku xasuuso kooxda qura ee taariikhda ugu horyaal qaadista badan yurub oo dhan ma garanaysa ريال بوسولي وري نغا امو برش ونغات برشا بيله مانشستر يونايتد وري ما نغا امو سي يا لا ور ليفربول ور محاضره تاع محا كو هي ميتشن ور وري ما نغا امو بليز يوفنتوس نه يوفنتوس بيل ما هو حودن وا كوخدا رانشرز واني ما غوليستاي كونتني افر هوريال كور هوريال سكوتلاند كوتي افر هوريال لا غادي markaas waxa leedahay horyaal aan haystay aniga iyo aad meelad lama maraysay ayad ku bobooteenaysa 24 horyaal kooxda qaaday baycaa ku beegantahay 24 habeen oo kamal daarigu maqan yahay marka kamal daarigu 24 habeen madan maqan yahay ku xasuuso kooxda qura ee taariikhda ugu horyaalada badan Yurub oo dhan waana kooxda Rangers oo haysata 24 horyaal hadaba waa kuwii kooxaha dunida ugu horyaalis qaadista badan oo kooxda Rangers Scotland 24 horyaal baysta kooxda Linfield ee North Ireland 3 horyaal baysta ina kabar abaaba 3 ku kala haystaan gowr Celtic kaliya waxay haysta kooton horyaal baysta wareer horyaal ka Scotland muxuu rabaa asaga kooton iyo maxaa way kooton afar Scotland waa niman kaliya Rangers iyo Celtic waxa u dhaxay afar horyaal bisa u dhaxaya Celticna kooton ba horyaal baysta Olympiacos Greek afar horyaal baysta ya ka war Benfica ayaa ku soo xigta 30 horyaal haysta ka war Portugal Juventus 25 horyaal baysta iyo Italy Anderlecht 24 horyaal oo Belgium sidoo kale waxa jira ay ka 24 horyaal haysta Sparta Prague oo 23 horyaal haysta Real Madrid oo 23 horyaal haysta kuwaas 23da ugu badan marka 33 waa meesha ugu badan dadka aan kooxaha ugu caansan waxa kamid Madrid Somaan Madrid 33 horyaal baysta laakiin Juventus baa 33 horyaal haysta waxa 33 ka hooseeya laba tamayle wax la sheegi karmaa 18 ku waaqay 18 iyo 20 la sheegi karaya qaada waan ka hadlayna waa weygan ka hadlayna ha real oo hadda marka la soo sheegay 33 horyaal haysta looy
اللوغ شعاو مركي اللي ما للي ما ذي كح أتما ذي كنت أفرو على زده مركا ريال أيه وحالك الأساسية كولا بتميد ما سود وهي تمني ما سود وهي ما لسك فريست شق كم اللي ذين وحاي ورك أنا عاو شق كم اللي ذين وحكي لو ترى قوم يصنع عاو ينوع عيارها ورا مي ما تحسوس تشن قول ليو قي عيارها شن قول بهلا بالله كوري شن فرض بال لوندوسكي أيه هني كان هبين قول عيارها تبيني كي يابي مركو مدريد أفر كدر يستي يا لكن هذا واحد ترى عيارتوي شن قول هل هبين اللي يبان كوشي غي عاو شن قول ليو يا شع عيارها شن قول ليو يا شع عيار هو مازي أو كفر يستي كحذا كبر daagta ee Leverkusen laba kun iyo toban iyo labadi markaas magaabka la cilin kareey ma la cilin kareen sidoo kale Robert Lewandowski ayaa isna fardhiyay laba kun toban shanti Bundesliga ka dhaliyay shan gool Wolfsburg shan buu fardhiyay ka warar Robert wax kala way wax kala jira in Cristiano Ronaldo oo isaguna shan gool ka dhaliyay kooxda Granada ciyaar 9 gool iyo gool ku adkaatay Madrid La Liga ciyaar ka tirsaneed laba kun toban shanti oo Ronaldo shan gool ayuu yaashay uu ka mid yahay haduu meesha shan dhaliyay Ronaldo shan buu haysta xitaa Dimitri Berbatov laba kun iyo tobankii toddoba gool iyo gool ay Manchester ku garaacday Blackburn ayuu Berbatov maalinka naga yaabsaday oo shashantan gool hadal arkay ma arkay مرغس وياب مالنتاس شو تان كذا لك لين خوان شن جول بره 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 توف مرة وعلي ساك نعدي مالنتاس وياب لين شن الله يمحو ياي مرك هو وشن جول اللي وياش عيارها كوبد عقته بل وياه يعو عيارها وحينو حسوته كوب بيجنت هاي لبا كنت ويا فرتي عو كله كريستان بول بكر نعدي ورمه هاد كوه ليسا ما إسطنبول بات كله جدا نو كريستان بول كريستال بالاس بدو حد كذا لك كذا ليسا بول ليفربول سولو مديش جن كوحد معجسة كوسم إسطنبول يدا أيه لو معجسيو كريستال بول باتي ماذي كريستال بول باتي ماذي يو كريستال بول باتي ماذي يو ليفربول انتي سدح حرمرتي ما قوقو دي ما يعود هذيك الحوكة ما تخانو حيرا تخان سدح حنالني قول أفراد إننا نلربنا قول شو كبسرينا كريستال باليس إلى من سيتي قول بدن كوكا من سوريال كبريمير ليغا إدب أرديين مركا بيقا ليفربول عيب بحنا دينيه قول وما زال كوبا ديان تدوب قول إزداد قول الربين سدح قول لنا عيل أي خبين سدح لنا اللي هاي يا أوني ما سدح قول لنا ما بحنغصبه هاي روح نغصنا هاي وش الغدا بكاني أرعونو جيم حوها هبين كاس كياب سدعونو جاين ده يربا كياب صديو جيل بو هايو وانيكا جيلة عنو جا يربا هبين كاس ليف بول كوالا يماشا هدي ليف بول ليجر أي سيمال بي سدح كدا بكانتي إذا سدح الغدا بكاني هبين كا سدح سدح بين عيارت كل ماتيو هبين كا جرد واوي كتية مضحو غف صدي سواريس وفوري وفوري سواريس كاميرا لغا قريحة سوء ويدرتد هوريال هوريالو هاي عدا مكتا هوريال اي قبا هوريالو وحلا اي قبا مكتا هوريالو لغا قاعنا قاع لغا قلنا هيا كي حتى سند كان يقادري ما حتى واكا كورون فيرسا كل لغا اركوا محا يكارينا سند كاس مركا ليف بول ركوا لغا قاضي نيمان كان بان لغوي جرسا سين لغوي سي ستبان هوريال كو قاضي هبي كان مركا كريستان بول باتي ماذي حتى استنبول يو كوفانا دعوذو كريستان بول وانا عدا كرو لاحظتو كريستال باليس با كو استنبول ايسا هبي كان يو سدحكا كنتا كوا كان طبان سنة بانا عاو لغا جوغا مركي كريستيانو رونالدو دلي هدري جيسو غو هوريا كوحد ريال مدريد كدي ما يقوب مدريد ولا لي ما تخان هدريك افرتن اي افر هدريك رونالدو لاعب ما يهي هي يا ارنينكا افرتن اي افر هدريك كريد مدريد ولا العمامة ده هلكا ويا ولا العمامة ده إسكتور وحبا قربك كواي سنة أفرتني أفر هادريك باب مدريد لو اللي يكور هادريك سووري وطبات كانوا اللي يكوحد مدريد تدو أفرت أفر هادريك ولي هو عاو حكوب بيقان تايكويت مصنع كور ماركي رونالدو دربت حوغن وبلوسيو وبنام كواكد اللي يكوحد أرسنال كدبنا كونتر أتاق يما ذا جوسن بار كي يما ذا روني لوب باسي بوها ده رونالدو اللي هابين كاس رونالدو وحكوب باش على يكوحد أرسنال مانشتون اليساقو عياري وبلوسيو بوخشوي كدبنا وحكد اللي يقول كله وعن عادي لكن بوليسيون كوح ملغا خبان كريم با وحاسو دربت حوغن با يهي والله هو كود بالدقي حبيبك قول كدي بدا دوفر هاي سعاوة واضي عبي ساح بل عاوة عياري باريق دونا ورقه قومي مسان دور مد عيار توغا بغول كملي اقوفة ليه مانشتر رادين يسو سانشو وحو كلاب تيمان توبر كوحد بانس ليغ دورتموت توبر كي كوحد عياب بلاوضي عيارات جرمال كوبا قال لسو ديارنا يا ان داها لغا قادو مركا وحال ليه سانشو مانتا واللاب تيو توبر كوحدو كخيب قلي كريستيان رونالدو يا فاميل كيسي مانتا تلانيغا بي كلاب تين هذا رونالدو وحو هدد شوغا عاوة تريانيغا يوفنتوس يو تلانيغا وحو سو ديارين دمان توريال كدب ان لوب بلاوي سو ديارين توس عيارتو قودو مركو حاو يعني واجب اي تهي ان افر ايتوان هبين و كارانتين لعضو رونالدو افر ايتوان هبين ايو كارانتين قروكو احانا او يعني قروكو مصو بحكرو وحال اوغانا يا انو فايرس كخابيين كالي مركو خوف كاستو ودنك سوغلي وحاد كدب لب اللابي خوف كاستو ودنك سوغلي هاد كدب وحا لب اللابي ان مال يعني شيء ودنك المدوم كيما دي وحال اوغانا يا انو عذر كخابيين كالي
afrontamaan maamul ku xaroosnaanaya kadib ayuu ciyaartu ugu soo baxayaa mar Ronaldo 14 habeen oo karantiil buu mari doonaa maadaama Manchester United dib ugu laabtay Real Madrid waxa la sheegay in Gareth Bale iyo Jesse James Rodriguez ay diyaar u tahay inay iibiso waa laba nin oo dhaqaale badan Madrid mushaarad aan kaga qaata lacag badan lagu heli karo hadda Madrid waxay doonaysaa labadan ciyaartoy inay iibiyaan si sidaan ugu sahlo wiilka mustaqbalka leh ee uu aadka u jecel yahay ee ah Camavinga wa Will Eduardo Camavinga oo hadda aad u doonayo sidaan oo khadka dhex ka ciyaara Bundesliga ugu dambeeyntii 10 maalmood gudood ayaa dib loo bilaabay doona toanka maalmood ee soo adagudeedu Bundesliga ciyaariisa waa la bilaabayaa kadib markii Merkel ay sheegtay in hadda la fasixi doono iskuuladii dukaamadii iyo ciyaarihii intaba marka rajo weyn baa laga qabaa ciyaaraha Jarmalka inuu bilaawdo 15 May baa la maleynayaa in ciyaaruhu ay dib u bilaabi doonaan bandowga wadanka in la sii saari doono loo maleynayaa laakiin hadda bandowgii waa la khafifinayaa dugsiyadii wixii dhan waa la wada furayaa marka horyaalka Jarmalka toban gudahooda ayaa dib loo daawan doonaa war naga soo deeyay hadda Jarmalka iska daawanaynaa mar marka hor waxaan iska tuuturin jirnay marka qaar Dortmund iyo Bayern Munich la gaadgaadi jiray aniga war soo deey Frankfurt ay ma dhaafayse waxa kale ugu miisan inuu caawo ciyaaraha barsha waxa la sheegayaa aad bay ugu dhawdahay heshiiska Lautaro Martinez oo Inter way aqbashay heshiis konton iyo 6.9 milyan ilaa 2 ciyaartoob inta aqbashay uu leeyahay Inter Milan way aqbashay uu leeyahay dalabkii ugu dambeeyay barsha ay dirtay marka Lautaro wuxuu dhawaanayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona wararka caawa waxay leeyihiin heshiiska waa gaba waana dhaw yahay waxa wararka caawa wargeyska Daar Sport soo warinaya in konton iyo 6 milyan ilaa 2 ciyaartoy in ay barsha soo bedelnayso Lautaro laba ciyaaryahan yah iyo koti 6 milyan ay Inter la soo siinaya marka loo tarbay soo qaadanayaan ciyaartoyga Inter la xirna waxa kamid ah oo Samedo Alenia iyo Fidal ba ku jirayo marka wallahi koti 6 iyo laba ciyaartoya war waan arki doonaa Cristiano Ronaldo ma ogtahay inuu ku dhawaad inuu Manchester ku soo laabto sanadii 2013 Fergus ba soo wacay war yar Ronaldo wiil keegiyow aabe wabiis buu yaqaan asan uu Ronaldo inkaas soo gacaqabtay weerad Manchester ku soo laabtay baa leeyahay Ronaldo wuu aqbal baa leeyahay sanadii 2013 inuu Manchester dib ugu soo laabto laakiin Ferguson aga ciyaaraha ka fariistay mooyaane Ronaldo wuu aqbal baa leeyahay wuu aqbalay inuu Manchester dib ugu soo laabto sanadii 2013 saacan Ronaldo idin joogi lahaa 2013 ma laha ma idinkaaba xataa kaalin xad horyaalada kaga dhameysan lahaa 7 shimshaan baad noqoteen idinkoo dhan ciyaalka xaafad baad isku bedesheen haddaba Badri Safra ayaa ka sheekeyay in Ronaldo uu ku dhawaad inuu Manchester ku soo laabto markii Ferguson uu joogo kooxda intan ciyaaru ka fariisan waxaan xasuustaa yaa Ferguson inta aanu ka fariisan ciyaaraha ayaan maalin isqabanay buu leeyahay wuxuu igu yiri Badris intan ciyaaruhu anigu kama fariisan ruu ciyaaraha waxaan kuu sheegayaa inaan 10 sano kale ciyaarahan si maamuli doono kadib wuxuu igu yiri targetkayga wuxuu yahay 99% inaan kooxda ku soo daro Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale labada ciyaartoy baan u baahanahay si aan Champions League marka la u qaado yaa inaan Champions League marka la qaado ayaan doonayaa labadaas ciyaartoy uu leeyahay 99% waa hawaawri way iimaanayaan kooxda Ronaldo uu iimaanaya Bale uu iimaanayo uu guri leeyahay xitaa warka markaas uu dhigaystuu leeyahay Ronaldo aan wacay Ronaldo waa arimaha maxaa ka jirnaa oo manaas socotaa baan ku ruu leeyahay Ronaldo uu ugu yiri ha Manchester baan ku soo laabanayaa waa run buu hadalka macallinka ku sheegay marka waxa lagu leeyahay intaanu Ferguson go'aankiisa bedelin intaanu ciyaaru ka fariisan 2013 Ronaldo iyo Bale uu ka dhameeyay Ferguson inuu Manchester ku soo celiyo walaa Ferguson aad ugu karsan labadaas ciyaartoy inaan karaan kooxda ma Ferguson weyn uu ahaa ciyaartoy uu gacan qaaday u dhaw imow uu iman jiray marka waxa lagu leeyahay Manchester ninkii 2 sano ka tagay ee Ronaldo 17 ugu baxay Ferguson marka uu soo celiyay 2013 Real Madrid baa ka xayuubsaday ninkan isna marka uu ka soo qaadan rabay Madrid oo Ronaldo buu si goor u qanacsaday marka waxa lagu leeyahay Ronaldo intaanu Ferguson ciyaaru ka fariisan Manchester buu aqbalay inuu ku laabto 2013 waxa kale oo jira ugu miisan caawo ciyaaraha kolay Premier League tababaradu waa lagu soo laabanayaa ciyaaruhu joon bay bilaabanayaan rajo fiican baa la qabaa ciyaaruhu dib u laabmayaan Premier League waxa loo leeyahay tababarku marka kooxu ay sameeyaan waxyaabaha la diiday waxa ka mid ah in cadhuuf la tufo waa la diidi doonaa yacni fayraska faafaya cadhuuf tufo iyo lama rabo yaa tufo lama rabo sidoo kale qof qof lama rabo iyo tufo lama rabo sidoo kale wajigana waa la iska xiri doonaa sidoo kale ciyaartu guriga wax ka socon doona baa leeyahay ma jiri doonto waxyaabo banaanka la suusiya ama waxyaabo ciyaartu isla wadaagan ma jiri doonto marka dadka tufo u bartayow wala tufo wala diidi doona xataa ciyaaraha markay dib bilaabadaan baa leeyahay Jordi Klopp ayaa waxa laga weydiiyay arrimaha ku aadan in Liverpool ay qaadan doonto Sancho iyo Mbappe wuxuu sheegay in hadda haystaan Liverpool ciyaartoy fiican Mohamed Salah baan haysana waqti dheer noo ciyaari kara Mane baan haysana oo waqti dheer noo ciyaari kara waxaan ku faraxsanahay wareeg kooxda aan maanta haysto waxaan ku faraxsanahay uu leeyahay laakiin ma sheegi karo leeyahay mustaqbalka waxa dhici doona labadan ciyaartoy inaan qaadan doono midkood laga yaabo laakiin hadda anaga waa ku faraxsanahay uu leeyahay kooxdan haysto min Mane iyo Salah sanada badan iyaga iyo dhalinyaro iyo ciyaari karo leeyahay
وانا كوف راح سنة ولا يكح دار ما أنت هيستو بس كمان سارة يمشي ولا جاي أنا مستقبل كيو من إنه إيمان كريان نيجي ما بلاها ودليا وخطر بدنه وحي كوه عيني سا كوه دي سكوب بدع عقد إلا سيو إنه كوه دو سيجوا إلا إلا بكل تشنتها مركز وجاري دور إلا يستنشن شرو جاري دونه وحن عيارته لو خن عندورا إن لا سيو شيء عصب يو ولبا هيش عصب إلا لو كل تشنتها إلا يو كابتن ما دي كوه دو لو قدر يبلا ما بلا وامد كمد عيارته وخطر تبدا وانا قد سنة كان هو قالش بدو يورب أوردن قالين توري على ذا دي بلا وحل ولي كما بوكسن عنوكي فايرسكا ساكي مربولها وانو حيسا كوباد عكتنا ديبقو صلاة طبان دونيا لكن جمانتوس وحي حد سيد ديسي حقيقي سي ان متودي iyo di irugaani ay fid yihiin hadda oo negative ay yihiin oo ay kasoo kabsadeen coronavirus laakiin jumada sumayna cadeyn in dibaalo fid yahay taas waxay ka dhigan tahay marka dibaala coronavirus ka waa kiriyo malaynaya dibaala lix isbuuc uu coronavirus ku dhex jiraa ilaa haddana negative ma soo qoray positive ma soo qoraya marka in jumada ay ku dhawaaqday rugaani iyo batuur inay yiraahdaan negative weeyaan oo kooxda tobankeed ku soo laaban karaan inay yiraahdaan oo ay xaqiiqin waayaan dibaalo waxay ka dhigan tahay wali dibaalo fid maahan ninkaas coronavirus baa ku dhagano dhinac ku haysta arteta waxa lagu baaqay inuu ka faa'iideysto ciyaartooda free-ga xilli ciyaareedkan sida Joe Fraser oo u ciyaara kooxda Bournemouth iyo ninka liraado waninka Fraser oo Bournemouth u ciyaara iyo William oo u ciyaara kooxda Chelsea waa laba ciyaartoy oo free ah waxa sida ugu baaqay Arsenal oo arteta ugu baaqaya Kevin Campbell oo ahaa ciyaartooda kooxda Arsenal wuxuu leeyahay Arsenal waa free-ga gaad-gaadta adduunka waxa la gadan karaa ma jiraan xilligan virus ka jiro waxa ma gadan kartiina amal waa macna labada ciyaartoy free-ga qaata uu leeyahay Fraser waa nin garab ah William waa nin garab ah horyaalka Ethiopia gabi ahaan waa la soo gelsalayo Ethiopian Premier League waxay warar ku sheegayaan in gabi ahaan isaguna xirirkiisa ku dhawaaqeen maanta in horyaalku la kansalay ma jirto guuleyste ma jirto koox hoos reerka soo dhacaysa ma jirto koox xagaga dam soo kacaysa horyaalku soo biirsan ma jiri doonto sababaha ku aadan waxay tahay fairiska oo laga ciyaari laayay marka horyaalada qaar horyaalka Somali Club waa sugi doona iyana waxaa laga yeelaa laakiin horyaalka Ethiopia wuxuu ku biiray horyaalada caalamka ee go'aan ku gaaray in horyaalkooda ay kansalaan laakiin ayagu wuxuu kaga duwan horyaalada kale horyaalada kale horyaalku waa la dhiibay laakiin horyaalka Ethiopia waxa uu leeyahay guuleysta ma jira lir cid qoobka lama siin cidna heerkaas uma dhacaysa cidna ma soo dalacaysa xagga soo socda karti wuxuu leeyahay cadaalad darro noqo cadaalad darro weyn bay noqon taa in horyaalka La Liga gacanta loo saaro kooxda Real Madrid Barcelona La Liga gacanta loo saaro leeyahay Real Madrid xil ciyaareedka waxa uu tusay in Barcelona ka fiicneyd yaa laba dhibcood bisbay naga sareeyaan buu leeyahay haddii horyaalka la kasalo Barcelona laga saaro gacanta laga saaro leeyahay cadaalad darro bay noqon doontaa warbaraajiba la galay iyaga marna waa garac sanadkan waan garacnay anaga ka fiicneyn buu leeyahay cadaalad darro noqon doonta uu dhe karto in kuwa horyaalka la siiyo Barcelona mustaqbalka qorsheeda ku aadna sanadka inay soo qaadato Lautaro Martinez iyo Neymar waxay ku xiran tahay baa lagu leeyahay in Barcelona uu yaani ku xiran tahay Pochettino ku xiran tahay waa in Pochettino uu tababar u noqdo kooxda Newcastle hadii qolyaan carbeed ay la wareegaan hadii Newcastle uu Pochettino tababar u noqdo Coutinho halkaas buu aadi doonaa ilaa Coutinho iyo Pochettino saaxib dhow ay yihiin oo Pochettino wuxuu tababar ugu soo ahaa Coutinho kooxda kubadda cagta Espanyol halkaas buu aadi doonaa marka hadii lacal laga gato Coutinho oo Newcastle gadato oo Pochettino uu Newcastle geeyo Coutinho Barcelona waxay yiraahdaa lacag marka ay ku soo iibsato Lautaro iyo Neymar ba marka in Barcelona ay heshay la leeyahay Lautaro iyo Neymar ciyaartoo weesan ka inay soo helaan waxay ku xiran tahay in Pochettino uu Newcastle tago kadib Coutinho halkaas uu tagaa ilaa Pochettino saaxiibihiina markaasna Barcelona lacag ba heli doonta caawiyo ciyaarihi waa nagaa taa saaxiibina madgaliyo